moogtahay inay jiraan dad iu guursaday waxyaabo la yaab leh kuwaasoo xitaa aan maskaxaada ku soo dhacayn. kow, Eric Eval. gabadhan waxaa lagu magacaabaa Eric, waxayna sanadii 1972 ku dhalatay dalka Mareykanka, waxayna jacayl dhab u qaaday birtan aad wada taqaanaan taasoo lagu magacaaba Eiffel Tower. ugu dambeyntii sanadii 2007 waxay guursatay oo ay la aqal gashay birtan Eiffel Tower, midaasina waxay ka yaabisay dad badan oo ku nool daafaha dunida. 2, Anthony. ninkan waxaa lagu magacaabaa Anthony, wuxuu u dhashay oo ka soo jeedaa dalka Faransiiska kadib markay xidhiidho iyo guurar badan ka soo burbureen, sidoo kalena lagu adkeeyay oo gabadh kasta oo u soo bandhigtaa xidhiidh ay ku diiday. wuxuu qaatay go'aan yaab leh, wuxuuna guursaday naftiisa isagoo jeexna ka xidhay suud, jeexa kalena taashka arooska. taasina waxay ka mid noqotay guurarkii adduunka ugu la yaabka badnaa abid. 3, Richard Torres. ninka waxaa lagu magacaabaa Richard Torres, inta uu ilaahay adduunka dumar dhigay wuxuu ka doortay oo uu guursaday geedkan idiin muuqda si uu dadka ugu baraarujiyo ilaalinta dhirta, isagoo taash u xidhay geedka, isna suud ayuu xidhay. halkaas ayna nin iyo naagtii ku noqdeen. haddaba daawade, adiga su'aal haddii aan ku weydiiyo midkee kuugu la yaab badnaa guurarkan, qaybta kommentiga ee hoose iigu sheeg. ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube iyo Facebook profile-ka saaranna aad subscribe dhahdo.